وأنسير الشيء مستوى شيء حيو مش هنمزع كيف كان تحملها الصومالية عدوان فرق ضرعة أيها جاي حملين وحاملين له بالصرفة للبلد وأقوية للبلد قوي من البلد قوي جوجا حكمة الحين ساعة عنها البلد حمله سيدنا الشيخ عليه مدح كوي يدرس في الزمن وحان صومنا سفر ده سفر كاس وأبو صومنا يقول كأودن وكأودن دقمدقمو وأبو تجديارك يبارو كل شيء وحان إياه إلى أقول ده حال بودن كم ذات السؤال يجينا عليه وعن كل شيء قال المدرس محمد وعن كل تعيش موجود لحين صارت كتبوا عن جوده الأخبار الصف وعن درجة جودة كل شهر غلط يزيد لشرطي عن صار الوثقة وصفنا markii aan arkay dhibaatooyinka dadweynaha Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ha ahaato xagga amniga ha ahaato xagga iskuulaadka caafimaadka iyo waxyaabaha daruuriga waxay ka mid ahayd waxyaabaha ay u kalifay inaan maanta soo istaago baan ku sharxay xilliga madaxweynada Soomaaliya way daashay Soomaaliya waxay rabtaa in nabad iyo basbaas iyo barwaaqo insha Allah taala ay hesho anuu xaqalqaaliya ilaa uu gaarto waxaan leenahay badda gudaha Afrika waxaan leenahay dadweynuhu waaweyn waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto waxaa lagu faa'iidayn karaa markii la helo nabad iyo amni nabadda iyo amniga waxay ku imaanaysaa waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay u baahan tahay xilligan in la sameeyo dib-u-heshiisiin dhaba dadku waxay shacbiyaan Soomaaliya dibadda la aaday Soomaalida degan diaspora ama diaspora ka imaaday iyo kuwa gudaha joogo waxaa fiican waa dad walaala ah in la isku daro ku wanaagsanaa dadka dibadda ka yimid in lagu timaado xoolo ku wanaagsanaa waa dadka Soomaaliya xaqa dowladda iyo waddankooda inay u shaqeeyaan ay yimaadaan xaqooda xilliga waxaa la jooga lama joogo xilliga qaybinaha oo dhihi lahaa kaas waa saas kan waa saas lama rabo عليه الله تعالى وحنا بلغاليا إن Soomaaliya aan ka bilaabo aan ka sameeyo dib-u-heshiisiin dhaba haddii ilaahay ilaalo warka ku dheeraanayo aad baa maalintii xilliga u waayay waa ula joognaa waxaan idinku balqaadayaa inaan Soomaalinimo u shaqayn doono sumcadda iyo xaqa ay leeyihiin